nimankan khawaarijta ah ee dhibaatada badan iyo culayska dadka ku hayo waxaan leeyahay wiilasheenni iyo horta ka soo noqdo meesha aad aadeen waddadii saxdeedna maaha intii hadda caqli leh iyo dareen lehna way arkaan meeshaasi meeshii saxdeeda la aadi lahaa inaan ahayn ka soo laabta oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladdiina u soo laabta baaq guud oo aan ka daali doonin inaan mar kasta dhahno waayo waxaan intaas ugu darayaa tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aad sii qaadaan dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan inaad dadka soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan waxba ma tarayso waxbana ma celinayso xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa war dadka soomaaliyeed adinka idinka unbaa dhammaanaya dadka soomaaliyeed way soo harayaan dadku way taagnaanayaan way jirayaan way joogayaan marka in maxaan ku irahday aad sii fogaataan aadda iyo dembiga iyo maxaa cuqubada ilaahay hortiis aada gelaysaan aad sii kordhisaan xikmadii kuma jirtaan leenahay kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaana idi sii madax mari mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka war wanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dad kula jira waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin mar walba waa sheega waa ku celiya arrinta qabiilka shabaab mugu qabiil ma ahan intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay niman yahw mugu qabiil ma aha warar badanaa isoo gaarayo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ahaa shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaaday dhallinyarada ahaa ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya ee wixii xaaladda hadda bugalagaadna walba inuu inta yimiday uu yidhi anigu hadda shabaab baan awar dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku irahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba la midayo war meel laysku dira meeshaas kuma oolin orod dadka soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laay lahay soo fududay qof loo diri kara ma jirin iyo qof loogu cudur daaraya ma jiro allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahayo nimankan annagaa shalay shabaab u dirnay war shabaab dadka soomaaliyeed uu leynay gumaadayay meesha meel dad loo diro kuma oolin maxaa u dirta dadka in wax ka soo laayaad u dirta soo maa geela soo aruuri beerta badar ka soo go-aya maxaan ku irahdaa qaar ka keen wiilasha keen intaasoo boqoloo kuna aad ku qoran reer maxaad ka bad maxaad u dirtay oo usoo qabtay dadka wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax ka si xuno lagu samayn kara miyaa dhinnaay haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laaynayeen xoolahooda ay dhacayeen ay karaamadooda iyo sharaftooda bahdilayeen ay dulminayeen waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayay ninka reer hebel ahow maxay ahayd kan u dabcaya ee qabaahe haddee reerkibaaba ku dhegan ninkaasa yeela maya niman yahw nin shabaaba laguma dhegi karo shabaabna midka qoraga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan shabaab kii qoraga sita iyo kii qaraxa dhigayay iyo isdilayay ma aha keliya horeyna waa u sheegna waa ku celinina nin kasta oo camalkii shabaab ee dalkan ka socda ka mid ah shabaab waay sidiisaba kategorigiisu waa shabaab waa ka soo noqoyey waa ka yimiday waa ka tanasulyey afkaartii dhibka badnayd sow ma ahaa aan isla ogaano inuu ka tanasul laakiin inuu ku dhex fadhiyo oo taleefanna 24 saac haysto oo shabaabkii la hadlayo oo xaggay ka soo dhaqaaqeen iyo xaggaa laga soo duulay xaggaa la degan yahay iyo hadday seexdeen iyo waardiye uma joogo meel hebel iyo intaa uu taleefanka la daba taagan yahay oo uu ku hadaaqayo ku hadlayo adiguna waa reer hebel aad tiraahdo oo maxaan ku irahdaa ee aada waxayso cudurdaar ma laha ciidamada difaaca shacabka ciidamada qalabka sida siyaasiyiinta dowladda mustawaheeda kala duwan ama heer dowlad goboleed ama heer dowlad dhexe ninkii shabaab u adeegay soo dhaweysi ma laha waxaa bas in lasoo wado meesha lagu xaqiiji lahaay
إنه ورتن كان فكر قف نمديس ولا ما درسن دولته ولا ما درسن الشعب الصومالي أنت بقى قف كان صومالي جاه ويل كا عذير كا أبتجا أما نبضون كا أمور دونات لا ما درسن قف أنتيس وحي على وجهنا هست يعول كيسي يا أفكارتي نلود لا ينكر بكتر وزير فرصة إلى بحيان واي على صاحة الجو أدر علي وكتر وزير يوحي وشارك وجريه ظروف تاسع جلس لك هذا أنا أقول ما كان سواساس هل حقيقي أنت إسك سؤال وش تقوله إسك سؤال قشنة أبأس مرض فرق تين قشنة يساء وجو مسؤولين تي ملاحظة سياسيين تي إذا ماذا هو محاكو راضي لفسدو ننك وقبيل وريره بالدنهود إلى لين إلى ليه مركي ريره بال إلى للاين يعني دنهود مية أحد رير عن للاين وندد لقى اللاين وقول لقى دوليس المية جرة أو شباب كأي محاكو راضي تبا محاو عنا أي من أسرنا أو محاو كأي كعبي المية جرة تو يتو كالكال حوالها دتك لقى صوبه نصف سيجرة geelan isoo qumi intaas adiga ka wado ariga isoo qumi adigu intaas ka wado lacagtaad isoo aruuri intaas ka qaada la dhigi jiray ha maciin bidin laakin maanta kii fikirka xambaarsanay kaan xambaarsanay seed ku kala ogaada inuu reer hebel yahay maad ku kala ogaan kartaa kuma kala ogaan kartid kuwa ku dilay ku laaynay reer hebel ay kula ahaayeen kuwa ku qarxinayay reer hebel ay kula ahaayeen shabaab kuma duleysanayeen reer hebel ka aatay hadaan dhinac uga jirin مسار جيد مقويس جيد كلا كقولي قال هذا إسلام وهذا نمسو قالني تري محوهاي ميمون والشباب دجان كان دل كان مقب صدين مت كل قراباه وكو قبيله وكو جفاء هذان وهر أردين أنا هر سعد ما ككيش له هر سعد يكيد كلا إيمان تأنا أهل أرحن يقربنا وذان أيضا هلا قد جو قال له بكدينا تاس أب مرنا محوهاي wax la aqbalaayo ama la aqbali doorma meeshii maanta laga soo dhaweeyay waa laga daba taga waa la soo waxayna aqoon ku karaama beelin hana ku eedoobin nafsadaada dambiilaha ku noqono ilaahay hortiis iyo ummada horteedaba ha ku eedoobin hana ku dambina ku qaadan taas markaa intaas uga baxo deegaanada dhibaatooyinka ka dhaceen ee tan shabaab anaga dib noogu furan mid kale dhaxdayna ah dib la aqbali karaama dhaqlaba la aqbali karma meelay wax ka dhacdeen meelay qaar kood waa la daaweeyay qaar hadda loo sii socdaa mas'uuliyiinta madaxda dalka oo dhan ay u socdaan in la daaweeyo waa ka istaagmeen dadku wixii dhaxmara laakin in wax dhaxmaraan ma rabno markii hore bayaan dhicin energy iyo tabar iyo waqti aan naga go'in inay nooga baxaan cali iyo jaamac maxuu ahaa isdilina isdhaafa inay nooga baxaan wax oo sax ma ah caraba kale halkaan ودمنتي إن أنا باق وجيدي. ده كرر راس عام يدولة الصومال لان. أنت أسأل شيء يوم بي أي يقول يكون حجران. ورحل جيدي ما حل اللي إزدلا ما صدق يلا بس أنا كبعد إن أنا إزدلا صح ما وحط عيه. سيدا عن مالن ويتبعي دبق ويحكر عيه أنا وقت عزيين هنا. oo maanti ko horeysay duurkaas ibaadiyaas qabaailka isku dira shabeelada dhexeen uga tacsiyeynayna yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada rascaano dowladda soomaalilan aan ugu baaqaya qorga xalka kuma jira dadka qorga inta laga daayo dadka dad la hadlaha loo soo diro dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhageysanayaan waliba ha loo soo diro calool waxay ku bukootay laguma daaweeyaan leera haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane ha la iska daayo dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meesha ka dhacayay waana dhibayaa waa ka damqanayna waa dad soomaaliyeed meel kastoo ay soomaali ku nooshahay dhibaatada gaartahay waa ka danqanayna dadka reer lascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badan ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay ha la joojiyo waxba nooma soo kordhinayaan waxba nooma soo daaweynayaan
مسؤوليتي دتك هذا محو عي دولة الصومال لأن حلنا سيدا بالسكر هالوضع سيدا سيعنا هين هالوضع يوم داوين ميسو قال دودي لحدي سو حرالا ما قبته يالي دتك هذا كعام سيلا ولا دق ما جرته عيدا معها سيدا محو عي ولا دق ما يو أنا قاعد أنا دولة الصومال إذا الصومال نمو أي نور تبي أرنتاس مال كستو daf geeska ugu xaqay Soomaalana deetaa iyo geeska kale Soomaalida ee Soomaalida hata xuduudaha ka baxsan haday dhibaatooyinsu waa la xamuusanayna waana dibe raalina kamayn mar marka qaar kood qof calanka Soomaaliya oo buluug ah oo xidigta dhaxd uga tilasada uu mulay ee hadana dhibaatooyinka marka aragnaa waa si gaar ah hadan u si xamuusanayna oo gaar ahaan siyaasadda nooga ma jirto wax kale nooga ma jiraan dadkaas inay deganaadaan maamul iyo tala iyo hoggaan iyo maxaa ku raad deganaanshiye amni inay helaan waay waxaan ka daneeyneen waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan sida marar horo badan ba dhacday laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno kana gabbanayno arinta alla dejiyo nabadaan ku baaqayna dawladnimo nabaday ka dambaysa alla dejiyaan leenahay dadka reer ee Allah subhanahu waxaan leenahay la sidiin daga oo hadal usoo istaaga oo gubinta iyo jibinta iyo maxaan ku raadaya daaya diigana ya diig meesha ku daato dhibaato umba ka imaanaysa wanaag iyo khayr ka imaamayo walaalahaasna intaas aan ugu baaqayna hadii aan leeyna dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxa fiican ha u rajeeyaanu ee muxuu ahaay culada iyo culaysada iyo ciriiriga meeshaas ka jira dowladaha iyo dadka mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiintuna intee ka gaabsan karaan ama ay dib u soo celi karaan xalka soo hormari karaan iyo dadaalada in iyo samaanta soo hormariyaan inteena kale ee ballanteenu waxay tahay dagaalka guri waa socdaa maalin walba dhalinyara naga dhimanayso kuwa naga dhaawacmayo oo isbitaalada noo jiifa oo yaal xaaladdaas annagoo ku jirnaay ogaan la'aan yaan shabaab ugu adeegin ogaan la'aan nimankaas khawaarijta ah ee nabadiidka ah ogaan la'aan yaan ugu adeegin dad badan ogaal ugumaba adeegayaan kuwaas jira ogaan la'aan ugu adeegaya oo wax kale iyo macnayaal kale iyo wax ku sameynay qaraxyada maalin dhaweeyto maxaas ka dhacay iyo dadka ku dhintay iyo agabka iyo maxaa ku raaday ee deegaanka ku baaba'ay kuwa shabaab khawaarijta ana waxna ma gartaan waana niman jiran oo caqli iyo maskaxda si ay ka noqotay laana wax maslaxado ugu jira ma jiraan oo ay ka helayaan maanta waa dileen dadku waa dhamaatay dadka caran bay kasii qaadeen ma ogyahay hadda wax oo warnimanka waana qarxinayaan waana dhaaf waana dilayaan naga daaya waqtiga la dhinaha lama joogo caraa laga sii qaaday iyo xumaan loo qabo iyo nacayb loo qabo iyo dagaalkooda in lagu sii dhiirado oo lagu sii adkaado unbay u dhalay dembigana waa ku sii siyaadinay maanta maanta inta qarax dhaca la iska ilooba maa marka qarax dhaca kadib baaris meelihii laga soo agaasimay dhulkii laga soo agaasimay dadkii joogay oo soo hadlaya hadda oo dhahaya maalin dhaweyto anagu maanaan ogeyn baabuurka ma guriga ku qarsoonaay markuu soo baxayaan aragnay baabuurka qarxay inuu baabuurkii soo sheegay hebel yaa ku jiray waxa oo ka shaqaynayo gurigaa deganaayo tuuladaa ku jiray geedka waa la sheegayaa maanta maalintii hore maaha shabaab waa siran yahay niman waaweyn oo biri hadday isi soo dhiibaan xataa lala xisaabtami doono yaa ka soo baxaya dadka laala ninkii si ula ka carta dadka saas u laaynayo berri muxuu ahaay haa shabaab ma ka yimid haa iska ah haya iska soco ma gasho waxaan rabaa dhalinyaradeenna inay meesha ka soo noqdaan dadka sabar taag waaye wixii la dhihi jiray qaarkiis dadka shabaabka mugow jabay iska soo noqday laakiin weli shabaabkii ah oo taleefanada ka daba dirayo qabiilow ka fogow iska ilaali awal waaba iska taqiino xaggaas aad ba uga gabanaysayo waa muxuu ahay aad u waxaysanaysay ood ka gaargaarsanaysay hadda adoo gacalsanayo oo gacal uu ku yahay ayuu haddana uu ku laaynayo eberkaa dhigaya wuxuu kugu dilayaa inuu taleefan diro hadda ku tilmaamo meesha aad ka liidato waqtiga saacadaha aad liidato dhammaan inuu ku sheego.
ciidamada qalabka sida markasta joogaan oo amartii hore u bixinay lama qari karo lama aqbali karo lama qari karo lama aqbali karo sayna reer hebel ku dhagan wax la yiraahdo jiraan reer hebel kuma dhaganaa karaan nin shabaab ah insha Allah kuma dhaganaa karaan marka walaalayaan fariintaas dadkeenu dhana ha qaateeno dadaalkaas waa socdaa alxamdulillaah ilaaha mahadle meel fiican la maraya nimankaasina waqtigoodu waa dhamaaday kuwa qaarkood oo nimanku niman xaq jira oo naqaad noo fogaada waaye weli xaqiiqada waa ku qancilaayeen waayihii inay dhammaadeen weli waa ku qancilaayeen laakiin insha allahu ilaahay uga qancaan waa sii daba tukubeyna waa daba soconayna hadii alla yihaah ka harumayna kana caajisimeyna insha allah aad iyo aad umaasantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.